بسم الله الرحمن الرحيم رمضان الكريم دا وديال كسو دوا دا وركي دوني دا او سيتو سا عيد كي كسو تبني نو استوديو غا تي في غا عالمي غا يونيفرسال اي مقالة دا مقدشو ورك واحد لنا سو حسين الساني غو هاني حاجي محمد قد بضا وركا هو وين نو حكم دا دي ودبح لا وصو هر جودو فلالك امن الدري دا اي كدع عاصم دا دالك سوماليا اي مقالة دا مقدشو كاسو سوق بنقابي مامل كو قول كبنادر ايامان تا كدع اي مقالة دا مقدشو taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa si toos ah xilka ugu la wareegay taliyaha hore ee ciidanka booliska Allaha uu naxariistay garaad Cabdullaahi garaad Soofi ayaa aas qaran loogu sameeyay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay tobar loo soo xirayay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir dowladda imaaraadka carabta ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku dhibaateysan deegaanada Puntland wararka dibadda aan idin helno waxa kamid ah waxa sii soconaya walaal duqeynta ay ka geysanayaan Israa'il dhulka reer Falastiin iyadoo duqeymahaasi ay sabween dhimashii dhaawac fara badan qodobadaasi kuwa kale ayaa warka idin kugu heynaa u diyaar garowa marka la kulantii wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo dhan dibadbax looga soo horjeeday falalka amni darida ee ka dhaca caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kaas oo soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho warbixinta warkan waxa inoo diyaariyay wariyaha Cabdi Ibrahim Ahmed Oke dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay dibadbax ka dhacay afaafka hore ee xarunta oo ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee ku taala degmada Hilwa ujeedka banaanbaxa ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagaga soo horjeedo falalka amni darada sida dilalka abaabulan weerarada qaraxyada mararka qaar ka dhaca caasimada waddanka ee magaalada Muqdisho dadweynaha oo soo soo baxa ka dhigay banaanka hore ee xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee degmada Hilwa waxa ay ka kala yimaadeen 17 ka degmo ee gobolka gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Colonel Cabdiraxmaan Maxamuud Turiire ayaa goobta banaanbaxa ka sheegay inaanan jiri doonin dambiilo galay dambi in lagu sii haayo gacnaha wuxuuna hoosta ka xariiqay in shacabka ay ugu adeegi doonaan cadaaladda annaga qof oo qofna cadaaladda la kuma xukumi doono waxaan idin ballan qaadaynaa dadka waa la xukumaa la leeyahay waa dad Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed baa dhashay waxaan ballan qaadaynaa inaan cadaalad darro dad ku xukumi doonin laakiin qofkii cadaaladdu xukunto uma naxariiso doono waxaa laga yaabaa in badanoo la dhegaysanaysa in wiilashoodii gabdhahoodii ku jiraan marxalad cusub baa la galay marxaladii hore dowladdu waxay islahayd dagaalku wuxuu ka ahaa inay soo galaana laga yaabaa rajaa jirta markii rajadoodu dhammaatay nimankan ay madaxaday keeneen dowladdii meel kastaba waxay iclaanaysay dagaal nuuc cusub ah dagaalkii hore arki jirteen ma ahan wiilashiin iyo shabaab oo lasoo qabto oo la daayay waa dhammaatay ayagoo xabsiyada ku jira waa dhammaatay tiirkaa la geynayaa tiirka marwo jawaahir baarqab gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa dhankeeda banaanbaxa ka hadashay ragga soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida sowcadowga bannaanka ma difaacayaan xuduudaha lagu ogyahay hoosna iyo guryaha iyo xaafadahana haweenka uditaa ka mas-uula annagaa ku filan cadow dambe laakiin waxaan rabnaa in warqadda dekreetada bannaanka loo soo dhigo labada taliya la hooskana maamulka gobolka Banaadir war sooma codsanayno ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa la hadlay dadkii dibadbaxa ka dhigayay barxadda hore ee xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir kana soo horjeeday falalka amni darada ah ee mararka qaar ka dhaca caasimada dalka ee magaalada Muqdisho runtii Al-Shabaab waa cadowga sida gudoomiyihii iga horreeyay uu sheegay maxkamadda sare ciidamada cadowga bani aadanimada waaye waa cadowga nabadda waa cadowga nolosha waa cadowga dowladnimada waa cadowga horumarka waa cadowga dhammaan dunida nabadda jecel ayuu cadow ku yahay waa argagixiso waa alqaacido marka waa ku mahadsantihiin inaad muujisaan sidaad ugu soo horjeedaan
فرال قد قرعا او وحشن مدى اي مرول بكولة كعيان دادكا صوماليات او وحبا قلبسا اي وهريان هوينكي يا عرورتي يا محاكو ليلة اي مسؤولين تي او اديقا اي برشادة اي مرول بولا بيك سنة عبدالعزيز ابراهيم احمد اوكي تي في يونيفرسال مقالة مقدشو تليها عصبة إذا مدى بوليسك الصومالية أيا ستوس أحيلك أولا وريغي تليه هوري إذن كا صومالية كدب مناسبة لغو قبطي مانتا مقالة مقدشو وربحنتان وحا إنو دياريي وريهنا أحمد نور علي محمد مناسبة أنه حلك تليها إذا مدى بوليسك الصومالية وكلا وريغي جنرال محمد حسن إسماعيل ودوان لما قعابي أيا وحا لغو قبطي مانتا حرونتا تليسك إذا مدى بوليسك كوتا لمقالة مقدشو waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda amniga qaranka xubna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya saraakiisha hoggaamada booliska iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya general Cabdixakiin Daahir Saciid Saaciid taliyaha hore ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyay taliyaha cusub ee dhawaan la magacaabay waxaana intaas ka dib hadal kooban uu ka jeediyay munaasabada ku faafayay qaab dhismeedka ciidamada booliska ee maanta oo xilkooda wareejiyay برمت كبوليسكا دراويشتا واحدة من البارشتا أكاديمية أورور كتلسكا يورنتي حسن جدي أمانك بارلمانك قارو حرسان إذا ماذا بوليسكا يا له دور كوغو وين أمني قد دلكا وعنا هاتن لقسوغا يا إسبد المغضاء ولقو حقيقين أيو نبت قلية دلكا قارهان مقالة مقدشو ستاس لو قارن أوحا مهيمة وذا شاقين رسمي وعيشان مدحدا لامها أمانك يا شعب كصوماليين إبراهيم الساغيرو ووزير كحيينك وزارة دا أمنيقى قران كي حكومة دا صوماليا وحانو كولاد دردار ميعيدة مدى بوليسكا إنه كجواب عليان باهيدة أمني واي دريميان دادك صوماليايد عيدن كبوليسك صوماليايد وأستان قران وأستان أمني واي وقنا هاي أمنيقى وهالبولها دول النمدى قران نمدى صوماليايد ما انتنا باهيدة وقوين ومدى صوماليايد اي قبطوها أمني عيدة لغات سوغايو وزارة أمني iyum waa hay hukoomadii kasoo koob siyaasad ahaan cid laga sugaayo oo umada Soomaaliyeed ay eegayso waxa ugu horeeya waa booliska Soomaaliyeed boqolkiiba 90 boqolkiiba 80 waa booliska Soomaaliyeed inta laga rabo in amniga dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay sugaan gudaha waxa waa shacabka Soomaaliyeed waxa laga rabaa in ay amniga kala shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed maxaa yeelay boolisku shacabku kamid yahay boolisku wuxuu taagan yahay danaha ee muxuu ahaay ee shacabiga iyo danyarta iyo muxuu ahaay umada dhibaateysan uu taagan yahay habeenkii bay u soo jeedaan maalintii bay u soo jeedaan kaliya ma aha amni darro caawin bay u taagan yihiin xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho oo bilihii la soo dhaafay u muuqatay mid aan wanaagsanayn iyo weeraradii lagu qaaday xarumaha madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ayaa sababtay inay xilalkoodii waayaan shakhsiyaad ka dhex muuqday madaxda laamaha amaanka ee dawladda waxaana mas'uuliyiinta cusub ee xilalkaasi loo magacaabay sugaya howl baaxadeedu ay weyn tahay Axmed Cali Maxamed Universal TV Muqdisho Allah u naxariistay garaad Cabdullaahi garaad Soofi ayaa aas qaran loogu sameeyay magaalada Buuxoodle ee gobolka Cayn warbixintan oo faafsan waxaa Buuxoodle ka soo diray wariyeena Najib Cabdiweli Cabdixiis Inna lillahi وإنا إليه راجعون كل نفسة دائقة الموت ألان حريستي كنها كورابية وحمان انتي شرعي تولي قلن كدما مقالة بوهو اللي كو قريو دي قراد عبد الله قراد صوفي أو بدي سوين لغي يقاني قبل لد آي دقان دادك أفكا سوماليا كو هدلا وحانا مانتا آس قران لغو سميي مقالة بوهو اللي حرونتو قبل كعين قراد عبد الله قراد صوفي aska garaadka oo ay ka soo qayb galeen wufoodka kala timid magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Saaxdheer, Goob, Marqaan, Eegaag, Wulwid iyo deegaanada ku xeeran magaalada Buuxoodle ayaa maanta sabab sabiye uga qayb galay aska garaadka waxaana ay si isku mid ah ugu duceeyeen uguna tacsiyeedeen eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay garaad Cabdullaahi garaad Soofe waxana hadaladoodii ka dhigay inteenii taqaanay garaad Cabdullaahi garaad Soofe
وحين إلهي هرتي وقم أخراتي كعيننا إنو أدو ناكسنها إنو عابدها إنو تقيئها إلههم أخراتي ساسا نكرنهاي ما أنت نقوله ارتاقنهاي ما لنت يوم القيامة نقوله ارتاقنهاي إلهو إلهو نحريسو إهلكي إيا قرابدي إيا طولكي إيا dadkii uu masuulka u ahaa ee inteenan aynu kamid ka ahayna samiri iman allah ay naga siiyo ilaaha intani sugu keenay ee soo ajiibtay yeerida garaad abdullahi taacsida ugu timid ilaahay waxaanu u bariyeynaa isagana in ilaahay uu naxariisto naxariistii tanna ilaahay ka waraabiyo اهل الدي سي يغرابة دي سينا او الخير غواء يستمر ايمان الى هاي كسيو قرار عبد الله قرار صوفة الى هاي وحنو كبر يلا الى هاي مجنة فردوسة كورابي قرار عبد الله قرار صوفة سيدو قرار شامع قرار علي شاقي وحوو ها اوديقي نوقوينا تلادا انت بضن كمو قلها wuxuu ahaa garaad Soomaaliyeed umada Islaamka oo dhan buu ka dhintay waxa weeye waxa la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ee maanta hadalka la isugu yimid hadal badan ma waa tacsiyad iyo ducooyin kaliya wax kale maanta halka yaala ma jira marka waxaan leenahay hadalka maanta meesha ma joogeen inaga hadaynu nahay dad weynahanna ilaahay samiriye iimaanka dadkiisa iyo inaga waa ina ka siiyo garaad Cabdullaahi أنا هو بقف وين بادلو شمس قيري ذا قرار عبد اللهي إلهي سمر يا إمام دادكي سي يا إنغا يا تلك يا الصومالي ما إلهي أكسي قراتكو مدري أنا قاني مدري يا ربي هيد وحن مرخاتك هاي سيدي غرب اللو يلي إنو نيل إلهي ها وإلهي كعب صدق وخيرك أفكي سانو قدمانين وحن مرخاتيا وقت الأول دنتي آخر بشي رمضان وحاو مرخاتيا طبان كي رمضان أو كوبي الله واتن كي ودنتي وحاو مرخاتيا صلاة دي عصر أو بوتي أو كدب دنتي أي أو مرخاتيا وحانتي وحن لنا إنا لله وإنا إليه راجعون waxa halkan maanta la keentay oo masafad dheer aan soo marisay run ahaantii waxaan oran karaa madax dhaqameedka Soomaaliyeed maanta waxa go'ay hoggaankeena khayrka ee lagaga dayanayay qudwada aha ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo runtii wax la isku raacsan yahay marka waxaan halkan u nimi inaan haadirro janaasadiisa iyo galbintiisa iyo wadaaciisa aynu sii wadaacayno شخصية دا غالقة هيدا إلهي ناكتي سكوين الحقين ناكويني وحن لها هاي آدي آدبا لغة تيراني يسلنا هاي وقدو بنتي وحاي سيقنا هالكاسي كلمة دا كوبان أو تاريخ نروليد كي قرادكا كوساب سن كسو تشيدي عبدالساق قراد صوفي وحان إذين كام ماردم هاد علينا إنا وانا دي آدو قفر حسننا هاي إمان شاها نوت مادين قراد عبدالله قراد صوفي wuxuu ku dhashay degmada Buurhoodle ayuu ku dhashay baadiyaheeda ayuu ku dhashay wuxuu dhashay qiyaastii 1934 wuxuu jiray 80 sanadood ayuu jiray dhowr iyo toban sano markii uu jiray wuxuu aaday Koonfur oo markaa quraanka loo raadsan jiray gobolka Bay buu tagay gobolka Bay markii uu tagayna isagoo xaafid quraan ayuu ka soo noqday madrasad buu wuxuu ku qabtay huruf fadhi sheekh abd nasir iyo ragla buu maratay u qabtay laba sanadood iyo bilaa ayuu hayay quraanka rag baa maratay ku dhameeyay madrasadiisaas rag uu dhigi jireena rag barakeysan oo baraka qaba oo aad iyo aad u wanaagsan ayay noqdeen intaa kadib wuxuu garaac abdullahi ka tagay 9 caruura 5 gabdhood iyo 4 wiil buu ka tagay iya laba haas aaska garaadka ayaa noqonaya aaskii ugu agaasimka weynaa ee abidka qabsoomaa gudaha magaalada Buurhoodle iyo nawaaxigeedaba Najib Cabdiweli Cabdixiis T
تلفزيونك عالمي يونيفرس بوهولا وزيرك أرمها جودها يو فدرال كحكومة الصومالية يا كقيب قلته وبرلوس وحريي قدومياش عدق موين كقبل كبنادرة هذا كلن كاسي وحيابي اللوج برايي قدومياش عدق موين كقبل كبنادرة وحاور بحنت صوص عطى إنه قد ياريي سلمان جمال سعيدة xarunta degmada Abdacasiis waxaa xalay lagu qabtay munaasabad toobar lagu soo xirayay gudoomiyaasha 17 degmo ee gobolka Banaadir shahaadooyin lagu gudoonsiinayay waxana ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka iyo dhalinyarada iyo qaybaha kale gidisan ee bulshada gudoomiyihii hore ee degmada Abdacasiis ahna agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dirisaynta ayaa wuxuu ka mid ahaa martii sharafti goobta ka hadashay marka waxa runtii wax weyn loo ah inay arinta tan munaasabadan ka dhacdo qiimaha iyo qayaha leh waan uga mahadnaqaynaa gudoomiyasha degmooyinka kaalinta ay ka qaateen waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa dadweynaha reer Abdacasiis iyo gudoomiyaha degmada Abdacasiis kaalinta firfircoon iyo dadaalka habeen iyo maalin uu soo jeedo gudoomiyaha degmada wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa sharaxay ka bixiyay waxyaabihii ay ka faa'ideen gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir oo tababarkani ay qaateen tababarka aan soo qaadanay waxaan ku soo baranay maamul wanaag ayaan ku soo baranay waxaan ku soo baranay amaanka sida loo xasil lahaa iyo loo sugi lahaa waxaan ku soo baranay sida cadaaladda loo hirgelin lahaa waxaan ku soo baranay sida bulshada loogu sameyn lahaa hormarka iyo meesha ay higsanayso duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa madasha lagu soo xiray toobarkan shahaadooyin lagu gudoonsiinayay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ka sheegay in amaanka caasimada aan waxba laga weydiinayn in duqa caasimada hadii aan hay'adaha amaanka si buuxda aysan uga marqaadan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyaduna horey madaxda dawladda federaalku ay sheegeen in hay'adaha amaanka gobolka Banaadir ay ka amar qaadan doonaan gudoomiyaha gobolka Banaadir muqdisho baa amni daraka jirtaa dambo inaan la dhihin annagoo doonayno ayaa aniga iyo ku xigeenadeeda iyo gudoomiyasha degmooyinka waxaan diyaar u nahay inaan dusha u ridano amniga magaalada muqdisho oo farta nagala saaro bal nagula fiirsho haddii aan ugula soo wareejino taliyaal cusub iyo wax la magacaabay jiraane mar lamaad la yiraahdo handala gulufka galaankeena inaa tajribada horaa loo noqahayo halka isguudo hoostagaana iyada laftirkeeda waa la shaqeynaa laakiin eeda dhabta ah ee amni darada muqdisho raggaasaa qaadanayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa soo xiray munaasabadda shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay gudoomiyasha degmooyinka ee dhameystay toobarka waxana wasiirka Goodax uu goobta ka sheegay in hadalka uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha gobolka ee ahaa in si buuxda loo hooskeenayo hay'adaha amniga arrinkaasina qorsheedu u haatan uu soconayo gudoomiyaha waa ka warqabyaa gudi heer qarana oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dad kale oo khubaraa oo amniga khabiir ku ah ayaa waxay waqtigan xaadirka u fadhiyaan sidii maamulka hay'adaha amniga haday tahay booliiska haday tahay nabadgelyada ay ugu soo wareegi lahayd gacanta heer degmo iyo heer gobol سلمان جمال سعيد تي في عالميغا يونيفرسال مغالدا مقدشو مدحوينها دولة ديغانكا عيا كلن لقاتي قرب جوكا سوجيدا دولة ديغانكا سومالي دي يوتوبيا وربحين توركان وحاجي جيغاكا صدري وريهنا أحمد كابي قرب جوكا سوجيدا قبل قدولو اي ديغانكا سومالي دي يوتوبيا كان كلايم الدالك لدونو عالمكا ayaa maanta kulan waxaa la yeeshay madaxweynaha dawladda deegaanka mudan Cabdi Maxamed Umar kulankan oo ka dhacay qolka shirarka ee xarunta madaxtooyada ayaa waxaa furtaankii kulankan ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka mudan Cabdi Maxamed Umar isagoo madaxweynuhu ka warbixiyay horumarka dhinacyada kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo doorka ay ku leeyihiin dadka qurba joogta isla markaana looga fadhiyo in inta hadhay ee qurba joogta ay yimaadaan deegaankooda kana qayb qaataan nabadgelyada horumarka maamulka suuban ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana madaxweynuhu hadalkiisa sii wata oo carabka uu ku dhuftay in qurba joogtu ay ka jawaabeen su'aashii ahayd in ay yimaadaan deegaankooda kadib markii sharaf lagu la yeeshay dalka dibadiisa
غارهان دلالك عربتا غارهان مريكنكا استراليا يوروب افريكا iy dalalka carabta waxaan qurba joogtan oo dhankooda ka hadlay kulankan ay la yeesheen madaxweynaha dawladda deegaanka ayaa iyaguna wax ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku arkeen muddadii ay ku sugnayeen deegaanka Soomaalida Itoobiya ay aad u soo jeedatay horumarka nicadisa kala duwan iyo kaabayaasha dhaqaalaha doonayaana inay qaataan doorkooda qurba joogtan ka soo jeeda gobolka dowlo ayaa wax ay qayb ka yihiin qurba joogta ku soo qulqulaysa deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ka qayb qaadanaya horumarka nicadisa kala duwan waxaan ugu dambeyntii madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlaya kulankan oo la yeeshay qurba joogta ka soo jeeda gobolka dowlo ayaa waxa uu ku booriyay in inta hadhay ee dadka qurba joogta ah ay yimaadaan deegaankooda kana qayb qaataan horumarka nicadisa kala duwan una faa'iideynaya bulshadooda dhinacyada kala duwan sida waxbarashada caafimaadka iyo guud ahaan arrimaha la xiriira ganacsiga ma aha markii ugu horreysa qurbajoog ka soo jeeda gobolka dowlo ay yimaadaan deegaanka Soomaalida Itoobiya balse waxaa sanadihii u dambeysay si isdaba joog u socda dadka qurbajoogta ah ee ka soo jeeda gobollada deegaanka Soomaalida Itoobiya tanna waxay dhabaha u sii xareysaa in si buuxda ay soo xidhnaadaan bulshada deegaanka dalka iyo waliba dibadda ee la xiriira horumarka iyo nabadgelyada Axmed Kaabe telefishinka caalamiga Universal magaalada Jigjiga dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku dhibaateysan deegaanada Puntland waxaana deeqdaasi loo soo marsiyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland warbixinta warkan waxaa Puntland ka soo diray wariyaheena Maxamed Madani deeqdan oo isugu jirta noocyo kala duwan oo raashin ah ayaa ka timi hay'adda bisha cas ee dawladda Imaaraadka waxana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka taagta daran ee ku nool deegaanada Puntland Sultan Al-Hamli oo ah madaxa arrimaha bini'aadamnimada dawladda Imaaraadka u qaabilsan Puntland ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay caawinta dawladda Imaaraadka ugu talagashay in lagu taageero bulshada danyarta ah ee ku nool gudaha Soomaaliya اليوم نحن متواجدين هنا في الجمهورية الصومالية مكلفين من دولة الإمارات مؤسسة الشيخ خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية بمساعدات مواد غذائية للشعب الصومالي الشقيق وزير كحيقان كدكتها بمتلان عبد الرشيد قاني علي أوردنكي سهل لأي حسين ديغضان إلى قارسين دونو ميلها أقوبة داني أي كجران باهي هدنك نول الشعاء وحن رجيرنا إني قادو وماليه باهيدو كجرتي een ay gaadho la gaarsiyo een weena gaarisha insha Allah hadii Allah idmo een waxaan een aad een uga dardaarmayaa een mas'uuliyiinta qaadaya een raashinkan waa inay gaarsiyaan meelaha baahida runta ah ay ka jirto waxa jira dad jilicsan waxa jira agoomo waxa jira een barakacayaal in IDPS iyo agoomo marka dadka jiricsan in la gaarsiiyo oo ay sadaqada tani gaadho ayaan aad u cusanaya ciidamada badda Puntland ayaa fulin doona qaybinta deeqdani waxana taliyaha ciidanka badda Puntland Admiral Cabdirsaaq Diiriye Faarax oo ballan qaaday in deeqdani sidii loogu talagalay u gaarsiin doonaan meelaha laga qaybin doono musaacada artan oo mingeeska ilaa mingeeska socota loogu talagalay dadka jacsan masakiinta iyaga ayaan soo gaarsiyay iyaga noo deeqay way mahadsan yihiin way mahadsan yihiin annagu ciidanka badda wax ballan qaadaynaa inaan aanu sida ay tahay raashinkaas waan xabad ka maqneen inaan ku gaarsiino maartay meesha loogu talagalay talaabadan ayaa loo arkaa mid wax badan ka bedeli doonta baahi dhanka nolosha ah oo gudaha Puntland ku haysta boqolaal qoysas ah xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan Maxamed Madani TV-ga Universal magaalada Boosaaso Arus Soomaali ah oo la irdaran nafaqadari ayaa la gaarsiiyay isbitaalada magaalada Muqdisho xilli dhawaan hay'adaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobay ay ka digayeen inay ka dhashaan deegaanada Soomaalida qatar cudurka nafaqadarida ee soo wajaha carruurta Soomaaliyeed warbixinta warkan waxa inoo diyaariyay wariyaha Cabdullaahi Axmed Nuur warbixin ay 14kii bishan soo saareen hay'adaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay qatar weyn oo dhinaca caafimaadka taasi oo haysata carruurta Soomaalida ee da'doodu ay ka yartahay 5 sano kuwaasi oo badankooda ku nool gobolada ku yaala koonfurta bartamaha Soomaaliya xanuunka uu ka mid yahay cudurka jadeecada
ayaa ka dilaacay Soomaaliya waxaana kumanaan caruur ah ay ugu geeriyoodeen xanuuna ka dhashay cudurkaasi gobollada Banaadir, Jubbada Hoose iyo deegaanada Puntland. Sikandar Khan oo ah u qaabilsanaa hay'adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa yiri caruurta Soomaalida waxay u geeriyoonayaan xanuunada ka dhasha cudurka jadeecada kuwaas oo ay ka mid yihiin tabardarro, maskax xanuun, dhagala'aan iyo xanuuno kale. Gobollada ay ka jiraan cuduradan oo aan lahayn adeegyo caafimaad oo la tacaali kara xanuunada ku dhacaya caruurta ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka soo cararay qoysaska haysta caruurta Soomaalida ee ku dhaqnaa gobolladaasi, waxaana qulqulka caruurta xanuunsan ay buuxiyeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Aabe dhalay 3 caruur ah oo caruurtiisa caafimaad darro ugala soo cararay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gaaray xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho kadib markii uu awoodi waayay inuu bixiyo lacagihii lagu daweyn lahaa caruurtiisa kuwaasi oo ku naafoobay xanuunada ka dhashay nafaqo la'aanta iyo jadeecada. Aabahaasi oo ay ka muuqatay duruuf adag oo dhinaca nolosha ah ayaa dushiisa ku soo qaaday 3 caruur oo u dhalay kuwaas oo si isku mid ah u naafoobay isla markaana xabadka ku soconaya. Kulli waxa waay markay meel waxa aanay geenin magaaladan waxa waay xamar Muqdisho markii aan keenay waxaan leeyahay awal wuxuu geeyay isbitaal Brandirka geeyay wuxuu leeyahay ilmuhan meeshaan wax la muuqan karo macna ala dibadda loo dhoofi waay. Caafimaadkooda iyo waxooda dad rabta la dibadda loo dhoofiyo meeshaan adiga saas ku dadaalay leeyahay. Hadana waxa ku soo wada waxaa geeyay isbitaalka markana soo saakeen wuxuu ku jiraa 3 bilood soo saadhay jibaa wuxuu leeyahay ilmaha xumaa qabo karna alla dibadda loo dhoofi waayo kulli ku dadaalay ku dadaalay caafimaadkeed iyo waxaan ku caafimaad lahayn ku dadaal hadana saas ajaan. Haddii alla ilmo hadana waxaan rabaa in ilmahan oo ana wax lay qabto walaa ana haasta ma jiro wadamanka deey wadamanka ana joogan xoolo ma jiro shay taw neef oran ay joogan kulli beec oo xafalada beer aska falada cagafaska ka fala jiray kulli waxa in waxa ummad macna in oo dadweynaha waxay u qabto macna ilmahan meeshi caafimaadkeeda ay go dadaal lahayn iyo si wax noloshadeeda iyo waxan aniga ay qabto lahayn kulli saxdan oo wadamanka saas ay ku timid 300,000 dadka Soomaalida ayaa heli kara adeegyo caafimaad waxana ay dalbadeen hay'adaha qaramada midoobay ee bini'aadamnimada lacag dhan $1.4 million si wax loogu qabto 520,000 oo caruur ah kuwaas oo hadda ku sugan xaalad khatar ah. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee fariisimada cusub ka sameystay bariga magaalada Jowhar xilli habeenadii ugu dambeeyay ciidamada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadayeen magaalada Jowhar. Warbixinta warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Xilli habeenadii la soo dhaafay xarakada Al-Shabaab ee dagaalka ku soo qaaday fariisimo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Jowhar ayaa ciidamada AMISOM fariisin cusub ka sameysteen markii ugu horeysay bariga magaalada Jowhar si loo xaqiijiyo difaaca degmada Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya qaybtooda ku sugan gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo amniga lagu xaqiijinayo la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM. Gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Cabdi Cabdulle ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankooda kadib waxa ay ka wada hadleen. Sidaa u jeedid ayaamahan buu socday xilliyadii Ramadaanka in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa AMISOM ay agagaarka Jowhar iyo Mahday iyo nawaaxiyada degmooyinka ay ku soo wareegaan ku rondeeyaan ku baacsadaan qolooyinka nabadiidka isku dayay inay carqaladaha ka sameeyaan goobaha nabadda ay ka jirto ee ka mid tahay Jowhar meelaha runtii aadka ugu nabdoon oo lagu faani karo. Ugu dambeyntii waxaa kaloo noo suurta gashay in AMISOM oo macnaha in dhowaalaba hadal haysay inay Jowhar degaan ay ka dhigi doonto ay ku soo biirto degmooyinka macnaha Jowhar ay ka dhigato deegaanadaas ay xarumaha ay ku leedahay. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inay nagala mid noqoto meel walba oo difaaca aan ku jirno. Sidaa ogeedeen ciidamada xoogga dalka oo Soomaaliya oo keliya ayaa ku joogay meeshaan degmada Jowhar haddana waxaa ku soo biiray AMISOM. Fariisinkani cusub ee ciidamada AMISOM ay ka sameysteen
bariga magaalada Jowhar ayaa waxa uu muhiim u yahay xaqiijinta amniga magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar. Urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ee lagu magacaabo Al-Fatarasti ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey maanta qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa mar kale inoo diyaariyey wariyaheena Cabdicasiis Ibrahim Axmed. Okay. Ururka ka shaqeeya arrimaha bulshada Alpha Trust ee dhowaanna mas-uuliyiintiisa sarsare ee dalka dib ugu soo laabteen ayaa bilaabay howlo uu ku gargaaraya dadka danyarta ah ee ku tabaleysan caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Raashin ka kooban sokor, bur, bariis, saliid iyo timir ayaa waxaa ururka Alpha Trust oo u qaybiyey qoysaska danyarta ah ee laga kala keenay dadka barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana loogu qaybiyey goob fagaara oo ku taala degmada Wadajir, iyadoona deeqda uu ururka Alpha Trust uu gaarsiiyey dadka danyarta ah oo ku soo beegay bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax ayaa ugu mahadceliyey ururka Alpha Trust talaabada ay ku gargaareen bulshada danyarta. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay maamulka degmada Wadajir uu sare weynayaa barnaamijkan oo inoogu talagaleen Alpha Trust Organization. Aad iyo aadan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay hidinka jiseeyo, Ilaahay hidinka abaalmariyo. Waa runtii waa maalin loo baahnaa, waa waqti Ramadaan ay tahay, dadkuna aad u baahan yihiin. Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee deeqda raashinka uu gaarsiiyey ururka Alpha Trust ayaa ka mahadceliyey. Maanta waxaa la siiyey sokor, bariis, bur iyo saliid goosarkayna. Timirtan waa ugu jirtaa, timirna waa qabna. Intii noo keentay darajo kheyr leh Allaah siiyey. Gudoomiyaha ururka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa dhankiisa ka hadlay deeqda gargaarka oo ay gaarsiiyeen dadka danyarta ah. Maanta waxaan dareemeynaa in aan u nimid hooyooyinkeenii dhibaataysnay. Waxaana keenay waa xanuunkii, waxaana keenay waa dhibaatooyinkii aan aragnay. Hooyo mar walba waxay mudan tahay darajo. Maanta waxaan dareemeynaa hooyo inay dhibaataysan tahay. Anagoo ku hadlaya gudoomiyaha, anigoo ku hadlaya Alpha Trust Organization, adeegaha bulshada maadaama aan nahay, waxaan rabnaa bulshada inaan ugu adeegno hooyooyinkeena dhibaataysan si Ilaahay nagu og yahay inaan la soo garab istaagno wixii xiili hoo ah. Dhinaca kale, ururka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee Alpha Trust ayaa maanta kafaala qaaday in ay bixinayaan lacagta ay wax ku bartaan caruurta qoysaskooda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta waxbarashada. Marka maxaad jeclaan lahayd? Inaan wax bartaa jeclaan lahay. In lacag lagaa bixiyo oo waxbarashada sii wato marta. Xarta markaad weynaato ood waxbarato inaad samayso. Inaad dad u gargaaro. Sidee rabtaa dadka inaad u gargaarto? Waxaa soo bartalay barabis. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha Alpha Trust Organization, maanta waxaan halkan isugu yimid ardaydii iskuulka jaamicadda Sucayda. Waxaan halkan ka dhiibnay maanta registration-kii ardayda oo dhan anaga ayaa qaadanay maanta first day maadaama ay tahay back to the school. Waxaan rabnaa sanadka ugu horeeya 10 caruur ah in aan la wareegno, aan meel ka saarno waxbarashadooda. Cabdicasiis Ibrahim Axmed, okay. TV-ga Universal magaalada Muqdisho. Hay'adda gargaarka ah ee Alqalam ayaa maanta deeq raashin ah oo fidr ah gaarsiisay hooyooyin Soomaaliyeed oo haysta caruur agooma ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo diyaariyey wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid. Hay'adda gargaarka Alqalam ayaa maanta deeq raashin oo fidra ahi waxa ay gaarsiisay hooyooyin haysta caruur agoon ahi kuwaasoo xilligan aan awoodin inay iska bixiyaan zakaatul fidriga. Hooyo walba ayaa waxa ay gudoontay 10 kilo oo bariis ahi waxa ayna ka mahadceliyeena deeqdan raashinka ahaa ayay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed iyagoona u soo marsiiyey hay'adda Alqalam.
لا ما هذا سكلا إن هي أدا أو محيط النساء أو أمتى النساء أدي أو على قول أدي أدي أمها سنتا هي معناها شغالها هي أباب وكذا أدي أمها تيهين يويلش يركاه ناظر يلا المها أدي أمها تيهين محيط النساء أدي أو راشيد أصنعه كأنه أدي أدي أمها تيهين إلى أجر إيه حسن هذا كسيء عرضة ناظر يلا يوح نقص إذا بأجر إيه حسن هذا الله كسيء إلى إذا كيس إلى مقابل صنقات وحواية بش وفرق بنات أنتي معناها ناظر يشاء أم بنا ساعدة أم بق ما هنقدر يا شاء ما رح نسيسة أنت بإلهي وحقرة شيء إن غير بدن إلهي إنه جوب بدل أي أجر أي حسنات أنا قل إن نشوف الإلهي إنه قد جو كور ما أنت حق غلطين هاي أقوم هتيني نبغتين ولا لا أقول قيد واقرت هاي كور ممكن ترين كاك ما أنت ترين كأنه سكفي عني هاي عروت هذا كور عروت هذا سكفي عني ما شاء الله واقرت ممكن أقوم فرح سنة فرح سنة dhinaca kale hay'adda al-qalam ayaa xilligan waxa ay diyaarinaysaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen caruurta agoonta ah ee la kafaala qaaday ee ku jira xarunta hay'adda al-qalam ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamal Saciid, TV Caalamiga Universal, magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubba ayaa waxa howlo kormeer ay ku tageen maanta xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan Kismaayo waxaa ka soo diray Sabriye Hussein Bare. Madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubba General Abdullahi Sheikh Ismaaciil Fartaag iyo ku xigeenkiisa labaad Sultan Cabdiqaadir Luga Dheere ayaa maanta kormeeray xarumihii dawliga ahaa ee dhawaan laga saaray dadkii deganaa muddo badan, kuwaas oo qaarkood dib u dhis ku sameeyay maamulka Jubba. Goobaha ay mas-uuliyiintan kormeereen waxaa ka mid ah xerada barakacyaasha ee dalxiiska ee magaalada Kismaayo oo dhowaan maamulku uu sameeyey dadka danyarta ku dhaqan magaalada, dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha, bangigii horumarinta beeralayda, iyo bangiga dhexe oo si rasmi ah iminka u shaqeeyo. Waxaana dhammaan xarumahaasi ay mas-uuliyiinta booqdeen ay yihiin kuwa dib u dhis uu ku wado maamulka Jubba. Sultan Cabdiqaadir Luga Dheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba iyo General Abdullahi Sheikh Ismaaciil Fartaag madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubba ayaa waxay ka warbixiyeen kormeerka shaqo oo ay maanta ku tageen xarumaha dawliga ah ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maanta waxaan soo kormeernay dhammaan goobihii dayactirka laga waday, xarumihii dib u dejinta lagu soo biyey barakacyaasha, goobihii sharci darrada ahaa oo bilicda magaalada aan ku soo celinay. Waxaana si buraaga madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga kormeerkeenna aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aan soo indhaindhaynay rugtii loo diyaariyey barakacyaashii biyaha fatahada ahaa ee magaalada Kismaayo. Intaan ka maqnayna ku soo fatahay rugka u diyaariseen qolyaha maamulka ah oo ugu horreeyay madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga gaarka ahaa ee u horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Sultan Luga Dheere iyo golihiisa wasiirada. Meelaha aan kormeerka ku tagnay dhulkii barakacyaasha loo diyaariyey keliya ma ahane, waxaan kaloon soo marnay oo soo maraysay qaar lahan siiyo wasaaradihii dowladda oo dadka shacabka ay deganaayeen oo dib looga bixiyey oo ay gacantii dowladda Jubbaland ku soo dhaafay. Maamulka Jubba ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo xarun goboleedka Jubbada Hoose ka waday dadaallo uu dib ugu howlgelinayo xarumihii dawliga ahaa ee ku yaalay gudaha magaalada Kismaayo. Sabriya Xuseen Barre, Sabriya Somali, Universal TV, magaalada Kismaayo. Hay'adda tadaamun ayaa deeq dawo ah gaarsiisay isbitaalka weyn ee degmada Goldugub ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaa gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Siciid Nadaara. Hay'adda tadaamun iyo shirkadda Tawfiiq ayaa maanta deeq daaweyn ah ku wareejiyay isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo. Munaasabadda daawooyinka lagu wareejinayay ayaa ka dhacday hoolka isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo. Wasiirka caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee isbitaalka Galkacyo, maamulka shirkadda Tadaamun iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa goobjoog ahaa munaasabadda daawooyinka lagu wareejinayay. Gudoomiyaha hay'adda Tadaamun Uuke Gabanow oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyay daawooyinka ay maanta isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo ku wareejiyeen. Maanta waxaa sharaf noo ah hay'adda Tadaamun ee Social Society iyo shirkadda ganacsiga Tawfiiq inay ka jawaabeen baahida koowaad isbitaalka oo ah daawooyinka daruuriga ah ee isbitaalka muhiimka u ah. Kadib la tashi aan la sameynay madaxda isbitaalka, annagoo ka qaadanay daawooyinka ugu muhiimsan
ay istaalku ka go'aan ama aad kugu baahan yihiin. Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa ilaa 10 kartoon oo daawooyinka aasaasiga ah oo isugu jira kaniiniyaasha iyo caruurta iyo irbadaha iyo magaranaysa waaxda dhalmada iyo caruurta iyo qaliinka intaba isugu jirta. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamacatiga ayaa sheegay in takhaatiirta iyo ganacsada gobolka Mudug ay u taagan yihiin caawinta bulshada. Waxaan mar labaad iyaduna u mahadcelinayaa shirkadda Tawfiiq iyo hay'adda Tadaamun oo iyaguna deeqdan daawada ee 10 kartoona soo gaarsiiyey isbitaalka maanta Gaalkacyo. Waxaan leenahay meesha ka bixiseen bedel khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo. Mudane wasiir, saan horey kuugu sheegnay, dadka gobolka Mudug waxay u heelan yihiin in ay caafimaadka bulshadooda ay kaalin weyn ka qaataan. Waxa uu ku socdaa caafimaadkuna inuu yahay dhaqaatiirtii gobolka oo aqoontoodii ku tabarucaysa iyo ganacsatadoodii iyo dadkoodii wax siiyey gudaha jooga iyaguna dhaqaalahoodii ku tabarucaya. Wasiirka caafimaadka Puntland Saadiq Maxamed Axmed Eenow ayaa u mahadceliyey hay'adda Tadaamur iyo shirkadda Tawfiiq. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, annaga dhaqdhaqaaq iyagu wuxuu ka mid yahay go'aanka dowladda Puntland ka go'an ee ah in dadka aanu u adeegno. Hadafka iyagu waxa weeye adeeg rasmiya in dadka reer Puntland ay gaaraan, maadaama aanu iyaga u dhaaranay iyaga mas-uuliyad aanu u hayno. Hay'adda Tadaamun iyo shirkadda Tawfiiqna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay ka qayb qaateen isbitaalkii xilli uu dhibaataysan yahay inay daawada intaa leeg u soo iibiyaan. Daawadan ay maanta Tadaamun ku wareejisay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey daawola'aan isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo qiladhaan ay dirayeen maamulka gobolka Mudug iyo takhaatiirta isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Sheikh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo. daawadayaal, iyada ayaa u dambeysay warkii dunida oo si toos ah idinkaga soo baahinaynay studio-ga TV-ga caalamiga ah Universal ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Xaaji Maxamed. Intaan ku kulmi doono warkankii saxiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.